بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد وناكسن وحنوغوهن بلينا يا لمان أمد الصوماليين ملك استيجوغان مناسبة دان بركيسن عيد الفطر. الله وحن كبرينا إنو نغا أقبله صون كان عبادة دي وناكسنيد أينو قدني انتي لوجري بشي بركيسنيد رمضان. مناسبة دان فرحدة له عيد الفطر وحان كبورنينا موادن كستا او صوماليد انو غعان كجيستو فرحاد قلينتا داد كينا تباليسا كشاقينتا دانتو قود او امنو غوهر ريو من نمادا ايوه ودجيرك كواس او دمانتود تيرارو اح واجباتك دينت اسلامك ولاليال وحان ادن حسوسينينا ان فرحاد دان مالماحان براكيسا عيدا inaynu si gaar ah ugu baraarugsanaano halista caafimaad ee dalkeena ku xeeran ee uu sababay cudurkan COVID-19 oo ah mid aan yareyn oo inooga baahan dhammaan inaan u istaagno la shaqeynta laamaha caafimaadka si buuxdana ugu hoggaansano talooyinka iyo awaamiirta caafimaadka ee lagu ilaalinayo caafimaadka bulshadeena. Waxaan ku bogaadinayaa shacabka Soomaaliyeed sida wanaagsan ay ugu dulqaateen bandowgii lagu soo rogay dalka oo lagu xakameeyay cudurkan safmarka ah iyadoo lagu guda jiray bishii barakeysneed ee soonka oo sida caadiga ah uu kordho culayska nololeed. Munaasabadan ciidda ah waxaan si gaar ah aan rabaa inaan ugu hambalyeeyo ciidamadeenna qalabka sida ee geesiyaasha ah oo har iyo habeenba u taagan difaaca dadka iyo dalka, anigoo ku bogaadinaya dadaalka muuqda ay ku dardargeliyeen amniga iyo nabadeynta ama nabadgelyada intii lagu jiray ama lagu guda jiray bishii barakeysneyd. Ugu dambeyntii waxaan eebba ka baryaynaa inuu ciidan ciideeda inuu gaarsiiyo dalkeenna oo nabad iyo barwaaqo ah, kuna sii tallaabsada جيتك هورمارك. عيد وناكسن والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.